iyadoo dhowaan ay ahayd markii shirkadda xawiiladaha ee qaran ee express ay joogsay guud ahaanba shaqadii xawiiladeed ee ka haysay guud ahaanba dalka jamhuuriyadda somaliland isla markaana ay banaanaatay baahida loo qabo adeegyada bulshada ee dhinaca xawiiladaha iyadoona ay maanta shir ku qabteen dadweynaha ku dhaqan magaalada wadaamago kuwaasi oo baa qayradhaanaha ugu diray dhammaanba xawaaladaha kala duwan ee guud ahaan dalka jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan shirkadda xawiiladaha ee dahabshiil kana codsaday sidii ay laan cusub uga furan lahayd magaalada wadaamago maadaama aanay magaalada ka jirin xawiilaad dadka u adeegta isla markaana u qabata baahiyaha ay u baahan yihiin ugu horeyn kulan ballaadhan oo ay ku qabteen magaalada oo ay kasoo qayb galeen aqoonyahanka cuqaasha madax dhaqameedka haweenka ururada bulshada rayidka ah iyo dadweynaha aad u tiro badan ayaa waxaa kulankaasi ugu horeyn ka hadlay odhacaba caasha oo ka mid a waxgaradka magaalada kaasi oo ka dhawaajiyay isla markaana ka codsaday shirkadda xawiiladaha ee dahabshiil sida ay laan cusub uga furan lahayd magaalada wadaamago kana codsaday sida ay lagama maarmaanka inay laan cusub ka furato magaalada aqoonyahan cabdicale isna ka mid a aqoonyahanka magaalada wadaamago ayaa isna hoosta ka xariiqay in dadka magaalada ku dhaqan ay aad u fara badan yihiin isla markaana laga masruufo dibadda waxaana uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay sida ay shirkadda xawiiladaha ee dahabshiil laan uga furan lahayd magaalada aamine iido iyadana ku hadlaysay afka haweenka kasoo qayb galay kulankani ayaa tilmaantay kana hadashay ra'yigeeda ku aad shacabka ku dhaqan magaalada wadaamago ay u baahan yihiin laan xawaaladeed maadaama ay meesha ka baxday shirkadda xawaaladaha ee qaran ee express oo tartan kula jirtay shirkadaha halkan ee isugu yimi ee dhaqanka aan u baahannahay ka hadlaya ayaan halkan ka salaamaya waxaanu halkan ka codsanaynaa haddii aanu nahay degmada reer wadaam tuulada reer wadaamago waxaanu ka codsanaynaa waxaanu nahay degaan ballaadhan degaanka iyagaa ballaadhan xawaalad ma leh waxaa aan xawaaladda ku weynayna waanu yaabannahay innagoo dees reer soomaalilayna dalkeenna somaliland dee imanka waxyaaba harag looga maray baa jira waxaasoo ah xawaaladda iyo telefoonada iyo waxyaabaha noocaasi dee haraan looga maray meel cidlo ahoo imanka cidlo ka ahoo aan magaalo inta leego aan xawaaladaas oolo ama telefoon lahaynima jirto annaga ayay noo gaartay taas markaa taas waa cabashada aan doonayna inaan ka hadalno ee shirkadaa ku saabsan ma garanayno arrintaas waxa ay ku timi dhowr jeer waanu tagnay xarumaha burco waxaanu ka hadalnay in dhibaatadaas naga haysato xawaaladaa dhibi naga haysato dadkuna aad iyo aada ugu dhibaatoodo tiraba saddex jeer baanu tagnay dadyo kala duwan annagaa baa tegey si walba waanu u hadalnay waxba waa nalaga aqbali waayo markaa tan waxaa nagu kaliftay inaanu shirkan qabanno jaraa'id deeban waxaanu doonaynaa mulkiilaha shirkadda iskale maxamed saciid ducaali inaanu arrintaa gaadhsiino iyo inankiisa cabdirashiid laanteeda oo kale ama xarunteeda oo kale qaadi karta marka taa cabatinka ayaa noo horeysa waxay tahay muddada intaa leegay aanu shirkadda lagu noqonayada marba qaarka iyo u tegayada lahay war meesha laan looga furo waxaad moodaa inaan taa naloo tixgelin intaas waa naga cabatinka codsiguna wuxuu yahay sidoo kale waxaa yana kulankan ka hadlay waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo weliba haween aad u tiro badan kuwaasi oo dhammaanba hadaladooda marka loo fiiso ay isku soo biyo shubanayeen sida ay lagama maarmaanka u tahay in laan cusub oo xawaaladeed laga furo magaalada wadaamago dhanka kale kulan kan lamid a oo qabta caaqil cabdirasaaq macalin carab kaasi oo kaga hadlayay isaguna sidoo kale sida ay lagama maarmaanka u tahay in xawiilaad cusub ay shirkadda dahabshiil ka furato magaalada wadaamago ayaa uu ku dheeraaday caaqilku muhiimadda xawaaladani u leedahay iyo weliba faa'iidada kasoo geli doonta sidoo kalena waxa uu caaqilku ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen nabadgelyada iyo weliba horumarka gobolka sahal isagoo sidoo kalena caaqilku baaq u diray cuqaasha dhiggiisa ee kasoo jeeda deegaanka buuhoode kuwaasi oo ugu baaqay inay nabad kula noolaadaan dadka deegaanka si kastaba ha ahaatee cabashada dadweynaha ee maanta ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dhow gebi ahaanba dalka ka laalaabatay isla markaana ay joojisay shaqadeedii xawiiraadeed shirkadii qaran express taasi oo tartan kula jirtay shirkadda dahabshiil iyadoona looga fadhiyo shirkadda dahabshiil sida ay uga faa'iidaysan lahayd booskaasi banaanaaday dhinaca kale waxaa sii socda cabashada dadweynaha ee ku aadan dhinaca shirkadaha leydhka ee beder iyo weliba xawiiraadaha iyo weliba isgaarsiinta iyo xawiiraadaha kuwaasi oo marba mar ka dambaysa erka isku sii shareeraya maxamed aadan dirir telefishinka caalamiga ee somali channel caynaba